ururka dhalinyarada ku buhoobay barnaamijka afur kalkaal oo ah dhalinyaro isku xilqaamay inay afuriyaan walaalahooda danyarta ah ee aan haysan waxay ku afuraan isla markaana ku nool gobolada dalka ayaa maanta deeq raashin ah oo dhameystiran waxa ay u qaybiyeen 60 qoys oo ku nool magaalada Hargeysa deeqdan raashinka ah ee ay dhalinyartani ku buhoobay ururka afur kalkaal ay u qaybiyeen ayaa ay ugu talagaleen in dadka danyarta ah looga faa'iideeyo bisha barakeysan ee Ramadaan iyagoo sidoo kale sheegay in maalmaha soo socda deeqdani oo kale ay gaarsiin doonaan qaar kamid ah gobolada dalka waxaana ugu horeeyay halkaas ka hadlay Axmed Yaasiin Sheekh Umar oo ku hadlayay afka ururka waxa uuna sheegay in deeqdani raashinka ah ee ay bixinayaan ay tahay sanadkii labaad ee ay u bixiyaan si xilira isaga oo sheegay inay sii wadayaan deeqdaasi oo ay gaarsiin doonaan gobolada dalka maanta oo ah maalin jimca sidoo kale bishii Ramadaan aynu ku dhex jirno maalintii 9aad ee Ramadaan aynu joogno waxaanu ku sugannahay magaalada Hargeysa oo aanu ku qaybinayno hadaanu nahay ururka khayriga ah ee kalkaal Relief and Development Organization. Ururkaas badanaa ka shaqeeya waxa weeyaan quudinta ama u adeegida dadka danyarta ah ee waxa weeyaan dadkeena waddanka ku noola kuwaas oruntii agooma leh oo leh dad waaweyn oo jilicsan iyo dad runtii duruufaha nololeed beheleen ayaan u adeegnaa inaan afurino oo barnaamijkani uu ku magac dheeriyay afuri walaalka waana sanadkii 5aad ee aanu barnaamijkan qabanno annagoo ah dhalinyarta ururka khayriga ah isugu timaada maanta halkan raashinkan aanu qaybinaynaa wuxuu ka kooban yahay 60 qoys waxaan ugu talagalnay qoyskiiba sonkortii daqiiqdii iyo bariiskii iyo saliidiiba halkii qoysba raashin ku filan hal bil oo nagu talagalnay aanu halkan ugu qaybinaynaa 60 qoys waxaanu ku furnay gobolka Maroodijex gaar ahaan magaalada Hargeysa waxaana insha Allah maalmaha soo socda bari la saan dambe aanu geyn doonaa raashinka labaad magaalada Burco hadii Alla idmo waxaan ku baraarujinayaa dadka khayrka jecel ee bishan runtii garanaya mihnada iyo barakada ay leedahay inay ka qayb qaataan khayrkaasi oo ay wax ku soo darsadaan afur kalkaal inay afuriyaan walaal baahan oo baahan la afuriyo walaal u baahan in loo adeego dhankiisna waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah dadkii ka faa'iideystay deeqdaasi waxa uuna u mahadnaqay ururka dhalinyarada ee barnaamijka afur kalkaal isaga oo ka sheekeeyey baahida ay u qabeen waqti xaadirkani deeqdani maanta ay heleen qoladan maalintii hadda la kulay afur kalkaal Alla khayr ha siiyo marka waxaan leenahay ummada wax haysatana de sida ay si ka baran ba maalintii u dadaala hadda la ku rooyahay in dad badan wallahi dhibaataysan ba caafada iyo wadanka ka jira qaar soo qaxay qaar xooli ka mardheen qaar kale iska tayro magaalada gudaheeda aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa insha Allah taala insha Allah Alla khayr ha siiyo akhriya dunida